efahiyo ewaxaa jira in khalkhal weyn uu soo food saaray dowla degaanka soomaalida gaar ahaan mustafa maxamuud cumar iyo cabinetkiisa oo e ay arintaasina ay tahay soo daynta madaxweyne hore dowla degaanka cabdi maxamuud cabdiile ninkii lagu magacaabi jiray ومدوا إلى أفرسانية ولا وحى كحران المجال ده أدي السبب وح حكومية وح شرعي وهو هلا ننكر أي سجن هذبه وحجر إني وإن لو حلقوا وديو كحلين رزول زاروهنا وها تنشاجي إنه مقرنا يسأل السيدين ترى محبس تلفصحه ده وكجره أنت حسبنا فا فايف. إن أذية بعض ما أصنتهاي نكلي هذا فرق <applause> ده وإنت عارف يعني هذا الكلام صغير حكومة السيدين عبد محمد عمر وحرق إنا. bulshada soomaaliyeed hal aragti oo waafia inaan tusaale uga soo qaato ama andareensiiyo marka koobaad dalka etobia muddadii afarta saneed uu joogay abiy axmed xaalad nabadgelya ayuu ku bilowday markii dambe dagaal ayaa qarxay u dhexeeya tigreega iyo degaanka somaali aya la weeraro waatii l weraray tangiyada cabdil wati xilka laga qaaday kadib waati tigreega la weeraray oramada dagaal ba ka socday haddaba etoobia dhaqaale ahaan jiritaan ahaan iyo waxawe noolal ahaanba sakxada ayey taabatay intaasi wixii ka dambeeyey dowladda etobiya waxay ku kasbanaatay inay tigreega waxa e gacanta u haadiso o heshiis la gasho

guud ahaana wadanka looga hirgelin lahaa xaalad e marxalad ka bedalan jawiga hadda uu ku suganya intaasi marka laga yimaado xaalada guud ee dalka ethobia cabdi maxamud cumar markaaynuusoo noqono iyo xaaladiisa cabdi waxa loo xiday ama loo qabtay maaysan ahayn sidedii sane uu joogay dhibaatadii xasuuqii gumaadkii bahdilaadkii bahdilaadii gunimadii iyo wax kasta oo qofka biniadamka ah lagu duleyay uu geystay shacabka soomaaliyeed ma ahayn waxa wy dadka maanta ee suaf jaridii ururka ee ahad in etopia a ku abaalmarisoum abaalmari kumana aysan xidin waxyaabahaaso dhan marka cbdi lo mhaysen cabdi horeyna waanu sheegnay banaamij waxaa wey hadda ka hor aynu ku jirnay baynu ka sheegnay waxyaabaha loo haysta inay kamid ahaayeen xasuuqi awaday soomaalida marki lasoo xasuuqay dadkii oramada ahaye laa laga raafay egudahanmbe dawledegaanka soomaalida afarty augast waxyaabihii yararka ama shaqaaqadii yarayd

iyo cabdi maxamud cumaro dadku inta badan ay ka cabaadan ama dadka dhibaato badan inuu geystay eqof walba uu ka dharagsan yahay waxaa boqol kiiba boqol boqol kiiba sagaashan iyo shan boqol kiiba eboqol baan idhahdo ama boqol kiiba laba boqol waxa lagaga kalsoon yahay lagaga aamin qabaa dadku ay ka jecel yihiin cabdi iliy ama cabdi maxamud cumar madaxweyni hore e dowladegaanka soalid ada xabsiga kujiro waxay u arkaan baninkan hadda degaanka uminuusa aha nin caafimaad ahaan waa dhamaystiran masuuliya ahaa waxlagu aamini karo sidoo kale qof aan waa isha bushada somaalia ancin kari anfici kari matali karin sidoo kalena masiirkooda aan ka turjumi karin ayay bulshadu u aragtaa waa markaaynu katurjumano hoyada kusugan qabaleyga ugushy kuyaala dhakasuuftu midka ku yaala dhuxun garbo nagob

safarkii caana ka dhan iyo safarka cagaarnaa iyo intuu la baxo dadka iska soo dhex qaado xiliga abaaraha dadka isha bahida la qaybsado xoolaha u qalo waa e ba barnaamijkii baabacda la dihi jira ka hirgeliya guudahama dowladegaanka soomaalida barnaamijka guliyeynta ee dadka in magaalooyinka la soo dejiyo qeyb weyn ka qaatay

xukuumadda dawla degaanka somaalida waxa soo wajahay khal khal xoogan waxayna isu arkeen in maadama shacab aysan gacanta ku haynin ciidan aysan gacanta ku haynin golihii wasiiradu yoga y kale shekisan yihiin waxa wey madaxweynaha tuuladu ka soo jeeday awaare ee dadka jooga aysan boqol kiba boqol taageersanayn wuxu u arkay hadduu soo baxo inay ku tahay caqabad weyn oo system dambe o degaanku kusa haysan kara aysan jiri karin

e deegaanka sid wax ka yiiaa imna deegaank si waxka yiin baan imaanead moodaba dadka ay u waramayaan in xiligii wararkii labadii kun iyo sideed iyi tobankii dadka wixi loo sheegayay inayba xiligan u sheegayaan lasoo shirtageen ayaa waxaa la weydiiyey su-aal kooxdaasi labadii kale suaasha wa isdhafiyaen lakin waxaa ka jawaabay ninka layidhaahdo maxamed shaale isaaq maxamed shale wuxuu yiri anagu raayahaan cabdi in lasii daayo o banaankuu yimaado gudahaanba dalka ethobia o dhan baa is cafiyey maadaama ethopiya is cafina cabdina nin muwadin o somalia ha de wixi lugu hayen sharciga wadanka ub aha addi sharciga wadanku fasaxana مواد نقول تكانك سمعت دور شانكم عفوا نقول سودوين نوي ولي بعرفن تاسي وحيو خلافية اللي شيء مصطفى يو إنا شالين وقول حيان وقيب قيب مركو هاللي ما كانت في رسوم سكل سوري لأي عبد دفاعي مصطفى عرفن تاسي وحكا قاعد مدح وراء رضو مدح يراعي وحيو يهرام بوس المش كهين وكسي وراء وحدنا مودا إن وحيو عرفن تي وده حيسلا بدن أي عرق إسكو شرير دون تنقل يا فرق دوب aad io aad ayaad u mahadsan tahay fahya da w daawadayaal dhanka kale waxaa jiraa nin lagu dilay magaalada dirdhabo ninkaasi oo ah suldaan oo ay toogteen booliska federaalka lamana sheegin sababta loo toogtay inkasto wararka soo baxaya ay sheegayaan in ninkaasi shirqool hoose lagu dilay oo